saaka iyo waerarkii ugu dhimashada badnaa ee ibid ka dhaca deegaankan lixdan ruux ayaa madaxyadooda lays dul saaray waxayna ka mid noqoneysaa tani mid kamid a tallaabooyinkii laba filaanka ahaa ee ka dhacay deegaanadan iyadoo weliba isdabaaldeg iyo sidoo kale heesaba ay ku dulqabteen ragga weerarkan fuliyey meydadka oo koru dhaafaya lixdan ruux muuqaalka sheer gare lgsaar la wadaag saaxiibada aragtida qeybta hoose noogu reeb hadii ay kusoo gaaraan muuqaaladani aanu ku bilownay ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa maanta fuliyey howlgalka uga cusla kaasoo aroornimadii hore ay ku qaadeen saldhig aan rasmi ahayn oo shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka mudug oe bartamaha soomaaliya sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha maamulka galmudug iyo sidoo kale kuwa dowlada federaalk ee ku sugan deegaanadaasi howlgalkan ayaa waxauu ka dhacay degaanka cali kaboobe oo ka tirsan gobolka galgaduud waa gobolka mudug islamarkaana hoostaga magaalada xarar dheere ee gobolkaasi kaasoo militariga soomaaliya ay in muddaaba fariisin ku lahaayeen islamarkaana ay ugu dambeyntii duulaan kaga qaadeen aaga cali kaboobe deegaankani waxaa ku sugnaa rag tiro badan islamarkaana boqolaal gaaray kuwaasoo la xaqiijiyey in ay wadeen is-aruursigu ugu dambeeyey islamarkaana weerar ay ku ekeyn lahaayeen qaar kamida fasaldhigyada ciidanka galmudug o sidoo kale kuwa beelaha gobolka mudug ay ku leeyihiin aaga magaalada xarardheere ee gobolkaasi sida uu noo xaqiijiyey gudoomiyaha magaalada xarardheere maxamed yuusuf kulmi werarkana waxaa la fuliyey kadib markii laga warhelay gaari ay leeyihiin al-shabaab isla markaana siday hub iyo sidoo kale saanad iyo ciidan oo ku sii wajahanaagaasi islamarkaana la doonayo in loo adeegsado weerar noucyo kala duwan leh balse milatariga soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ee belaha gobolka mudog ayaa weerar ku qaaday calikaboobe oo qiyaastii sodon kilomiter dhinaca koonfuro kaga sii began magaalada xardheere ee koonfurta gobolka mudog waxaana halkaasi <muchos> ka dhacay dagaal ay militariga soomaaliya xaqiijiyeen inay ku dulen ugu yaraan lix idan ruux kuwaasoo ay ku dul dabaal degeen sidoo kalena waxaa intaa sii dheer inay gacanta ku dhigeen hub iyo laba gaari oo kala duwan islamarkaana nooca dagaalka sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha degmada xardheere howlgalkan waxa uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee iwid laga fuliyo aagga magaalada <muchos> xardheere islamarkaana ay fuliyaan ciidanka militariga soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanada gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya waasooro kaga soo ruqaansaday aga kala duwan oo ka tirsan wiisil iyo hobyo islamarkaana gacanta ku haya gooba ka tirsan koonfurta gobolka mudug iyadoo weliba howlgalkan uu ahaa mid si weyn loo nashqadeeyo islamarkaana looga fakray si aana u baxsan ragga weerarka lagu qaadayo militariga soomaaliya ayaa dejiyey xelada ay ka mid yihiin dhabar jebin iyo sidoo kalen dhowr juho kala duwan ay kasoo galaan waxay sidoo kale kasoo galean aagi laga filayay mooye dhinac kale ee aaga koonfurta iyadoo weliba sidoo kale ay weerarkooda kaga soo qaadeen dhinaca bari iyo waqooyi ee magaalada xardheeree gobolka mudug halkaas oo ay ku jebiyeen raggii ku sugnaa duleedka magaalada xardheeree gobolka mudug galmudug ayaa horey ula wareegtay magaaladan istaraatiijiga iyadoo lagu dilay in ka badan dawladyada magaaladaasi boqolaal ka mida shabaab ku ahoo kula dagaalamayay isla markaana isku daeyey inay dib u qabsadaan magaalada balse ay ka hortagayaen awoodda ciidan iyo sidoo kale cududa gobolkaasi joogta gaar ahaanagaxdhire oo ah mid si weyn oo difaacaysay magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku xiran bilatariga soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sidoo kale ay ka aruursadeen hubki qoryihii lixdan kan ruux ee ay dileen iyadoo weliba la arkayay askarta oo ka tultiltillaabsanaya meydadka islamarkaana isku soo jiijiidaya iyadoo weliba taas badelkeeda ay socdeen dadaalo kale oo ku aadan in la hubiyo hubka iyo sidoo kale gaadiidka ay ka carareen iyo suurtogalnimada inuu yahay mid wadamiineysan oo loogu talo galay in lagu laayo dadka markaay kasoo agdhowaadaan ama ay u yimaadaan muuqaalka sheer garlsr la wadaag saaxiibada aragtiddana qeybta hoose noogu reeb oo ku xirnooo dhambaalka wararka milatariga soomaaliya ayaa howlgalkoodan waxauu qeyb ka noqonaya howlgalada loogu magacdaray xoreynta dalka ee ka socda qeybo kala duwan oo katirsan wadanka xalreere ayaana waxauu mudooyinkii lasoo dhaafay wajahayay cabsi weyn oo ku aadan in al-shabaab ay warar ku qaado islamarkaana ay kudisho askar iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowlada waxay sidoo kale kooxdui dib u abaabushay awoodeedii ciidan kadib markii ay ku war heshay in ay meesha ka baxeen diyaaradihii wadanka turkiga ee duqeymaha ka waday duleedyada magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo la qabsaday taas bedelkeeda turkiga ayaa wax uu hoos u dhigay guud ahaanba taageeradii xagga milatariga ee uu siin jiray soomaaliya iyadoo baryihii ugu dambeeyey la arkayey in turkigu uu horay u bixin jiray gaadiidka kafilan ee aan xabadu karin بلسه انت حسن شيخ محمود ويمي وحا او بحيي او كليا قديد كفدود اللو يقانو قلا قبال كام عبد بلها كواس او عيدن اي هايستان اسلا بركانا انا حاين قديد سيدا سيد داقال لدا يسيدو كلا هول يا ملتريبا يو عولوس كرام دام او يهاي قاري سي فدود اي او كران حبا دهو ايدل وحاسيدو كلا ايادنا حسيد مودان ان دولد فدرالكو ay dib boorka uga jafayso howlgalka la dagaalanka shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xalay ka hadlayey munaasabad dadweyne ayaa waxa uu sheegay inay taagan yihiin su-aalo dhowraho la xiriira halka shabaab ay ku dambeyn karto shabaab kadib waxa dhici doono iyo sidoo kale waxaa dhici doona marka la gaaro deyncafinta gadaalkeeda iyo sidoo kale doorashada dadban aaui akadib waxaayana dhici doonaa saadaalintaasu jirta wuxauu ku bilaabay dhinac ashabaab wuxuuna sheegay in soo afjarmiddoonaan islamarkaana guud ahaan laga sifayn doono dalka balse arinta jiri karta ay tahay in ay yeeshaan tilaabooyin kale oo adkeynaya in si degdega loo soo afjaro iyo sidoo kaleinay jiri karaan mushkiladoyrooadasoo xogeysan kara islamarkana badeli karaa aragtidii horeee dowlada federaalk ay kula dagaalameysayshabaab iyo sidoo kale mida hadda iyadoo weliba istraatiijiyadda ciidano ee jirta ay tahay in gobolada jubooyinka weraro kala duwan looga soo qaado halka hiiraan galbeedkeedana laysla aado islamarkaana lagu jafo dagaal balse waxaa muuqanaya in madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen ayna diyaar u ahayn inay wajahaan dagaal tooso oo isbururiye khasaarana geysta islamarkaana galaaftaan dhaqaalaha iyo sidoo kale hantida kala duwan ee dadku ay leeyihein iyadoo taas bedelkeedana laga doonayo in ay la yimaadaan tallaabooyin kaleh madaxda koonfur galbeed iyo kuwa galmudug waa madaxda koonfur galbeed ee jubbaland iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid dhinacooda ka taagan galmudug ayaa bixisay awoodii iyo sidoo kale cududii ugu ballaarnayd ee ku aadan sidii loosoo afjari lahaa shabaabka hubeysan ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha dalka waxaana taasi ay keentay in ciidanka beesha degta gobolka mudowg ay usoo ruqaansato dhinacah magaalada wasiil halka kuwo kalena lagu daray militariga soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin howlgalada ka socda meelo kala duwan galmudug weerarkan ay ku dhawaaqdeyn maanta ay fulisay wuxu noqonaya kii ugu kasaaraha badnaa ebid la diiwaan geliyo islamarkaan a weerar qorsheysan ooay ka wada qeyb qaateen oo kaliya ciidankii qalabka sida soomaalia qasheergarls laagsaabaragtqybtunaba